حكومة سومالي لان ايا ماري نمدي شلل قرال اي كباهي سيبرت فيسبوك اي كل اي وزارة اسكارسين تا سومالي لان ايا لغو شاك ان رخصد دي لغالا نقضي شركة ها اسكارسين تا كاول غلقو دها سومالي لان برشادة كودا غن مغالا دا برع اي حارون تا قبل كا تقدر ايا تلفشن كا استار تيفي وحرية غو دا كوي دي اي كو آنكا كو سابسان رخصد كلا نقوشادة شركة ها اسكارسين تا كاول غلقو دها سومالي لان سيدا اي برشادة واركان تد يوغيان لكولا نايا ايا فكر كودو وحوو ها سيدا نيو أنا وحنا وركا إن أي تاي إن خلط أي درود كشيء ما دامو إن ذلك أنا إن الشركة هني واحد من سوكر ليه يدو أنا تولد كينين إن فرح تا ذلك وهاي كي هراء سومالية أي ضد إن يهين يجوز حقامي أو هن تولد جريش الشركة ده مركان درود إيه مكاترا خطبة لأن كلام نقضي يدو أنا كيني كرين الشركة ده بس كودي جري كرا مركي ورنا أنا وح قبل لجهن أنا وح وركا أون درود وين إن يدو أون دون سوحة إن إنا هن تدن لو ركتو ما نقول وركا oo shacab shirkadaha waa shacab shacabkana waxa hadan ugu jirtaa inuu shacab aan u hayo aan waxa xeebaha waaweyn ee shirkadu kamid yihiin dad oo sarada iskaarsiintu inta ay Soomaaliland jirtay weligaa xafiis may furanin adigay qabtaa ma jirtaa waxa ma bixiso marka imka waxaan uga amsanay cashuur iyo waxay ka rabaan xaq darro una ay u ogolaan noqdaan rusada marka waxaan leenahay in u soo celiya awalba wixii inta Soomaaliland jirtay hal dowlado kala noqotay rusada ma jirtay waa daalacdoon una waxa aan aaminsanahay in ay waxa dowlad faraax kala baxdo shacabkana hawlahooda u deeyso waxa horo laga mahayna hadda intan ku sii daraana dadalku ma dhaa indhaha isku qaban sabaan ugu aaminsan sidahan laga noqday fursada shaqada laga noqday dadka shaqadu markaa waxa shaqada bareefada oo may ahaan deesha ka dawliyo oo iskaarsinta dawladda ku shaqalahayd marka maadaba intii dawladdu ay kabsanaysay ay ka shaqeeyeen meeshii ay ka shaqaateen in laga noqdo dawladdu noo kaato iskaarsin jaban internet jaban qaras ay adeeg jaban oo iyaga noo dhaama waan ku raacsanahay in laga noqdo hadii aan soo dhawaynaa hadii aan laakiin dawladdu waxba haynin deegaanka kala kacayna shirkadaha ayaga noo shaqeynaya barafadka laakiin dawladdu wax dhaamaha haday hayso oo fikir fiican hayso ay hayso soo dhawaynaa wax wax ka wacan haday hayaan soo dhawaada oo leena le wax soo wada war ma hayno wax soo wadaan ayaa aan baareyn hadii wax wacan ka hayaan kaaya welcome baan leena soo dhawaynaa dawladdu hadii aan ka hadlo aniga raygeyga ku aadan saddexda shirkadood ee lagala noqday adoo rusqadii dawladdu kala noqotay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan oran lahaa waxa weeyaan xukuumaddu yaani tacadi ku sameeyeen adoo shirkadaha wixii sharciya ee ay sameeyeen wixii sharci darro ay sameeyeen waa in runtii waxa wixii lagu aadanay sharci darro ay sameeyeen waa in lagu ganaaxo laakiin ma aha in rusqada laga noqdo waxa weeyaan adu sharciyan wuxuu dhigayaa sharcigu waxa weeye in loo geeyo warqad markii hore waarana laakiin inaan adu markiiba rusqada laga noqon weeye inaan lagu tacadiyin weeye hadii shirkadu ay qalad ay geysteen waa in lagu qaadaa shirkaduhuna waxa weeye waa adeegaha waxa weeye adeegaha bulshada marka waxaan oran lahaa anigu raygeyga ruuxii tacadiyaha laga ilaaliyo adu shirkadeen waxa weeyaan runtii waa horumarka aynu de ku talaabsanay hadaynu nahay qarankan Soomaaliland waxaan oran lahaa xukuumadda hoos ha u eedo shirkadaha wixii deeta cadiyanaha ka ilaaliso de shirkaduhuna waxa weeyaan waa adeegayaal intaasan ku soo koobi lahaa shirkadahan soo telesom Somtel rusqadii kala noqotay waxaan leeyahay wasaaraduna way waajibka ay gudatay waxaan leeyahay horo ugu sii socdo shirkadaha isku shaandheyn badan ha ku sameeyso wasaaradu qaar faa'iido leh iyo qaar baa faa'iido ay way ku jiraan waa ray wanaagsan iyo soo jeedisay rayga ay soo jeedisay anigu waxaan qabaa dadowda lama diidnaa laakiin anigu waxaan qabaa inay magaranaysa waxba keenay inaan anigu qabaa waa 100% 95% tii ta kulantii maalgeed dadku wuxuu shaqeeyaa shirkadaha ayuu shaqeeyaa marka waxaan rayga ka geysanayaa tii dakhli badan ma hayso hadda waxa aad ku soo hayso tii aanu kala kicin baan arkaa ilaa hadda wali wax faahfaahin lagama bixin go'aanka ku saabsan ruqsad kala noqoshada shirkadaha isgaarsiinta ee ka hawlgala gudaha Soomaaliland Cabdi Qani Baafa Television ka Star TV magaalada Burco